ciidamada Saudiga ayaa sheegay inay soo rideen 7 gantaal oo jabhadaha Xuutiyiinta ee Yemen ay Saudiga ku soo rideen. 3 gantaal waxaa lagu riday magaalada caasimadda ee Riyadh, hal ruux oo ku dhintay burbur gantaal ayaana geeriyooday sida ay saraakiishu sheegeen. Axadii ayay ku beegnayd sanad guuradii 3-aad ee ka soo wareegtay markii xulufada uu Saudiga hoggaaminayay ay ku duushay Yemen. Jabhadaha Xuutiyiintu waxa ay bartilmaameedsanayaan dhowr goobood oo ku jira garoonka caalamiga ee diyaaradaha ee magaalada Riyadh. Xulufada waxa ay Iran ku eedeeyeen inay Xuutiyiinta u geyso gantaalo arrintaasi oo ay diiday Tehran. Rabshadaha iyo ficilada daran ee ay wadaan Xuutiyiinta ay Iran taageerto waxay caddayn u tahay in Iran ay weli sii wado kaalmada military ay siiso ururkan hubaysan, ayuu yiri Turki Almalki oo afayaan u ah xulufada. Wuxuu intaasi ku daray in gantaalada ridada dheer ee magaalooyinka lagu soo gonayo inay tahay arrin cusub oo soo korodhay. Goob joogaa Riyadh u dhashay ayaa sheegay inay maqleen qaraxyo ayna arkeen uuro. Wakaaladda wararka ee Sacuudiga SPA ayaa sheegtay in sidoo kale gantaalo lagu riday magaalooyinka ay ka mid yihiin Najran, Chisan iyo Khamiis. Jabhadaha Xuutiyiinta ayaa gantaalo badan ku ganay Sacuudiga bilihii u dambeeyey. Iran way diiday inay hubaysay jabhadaha dagaalka kula jira dowladda Yemen iyo xulufada uu Sacuudigu hoggaaminayo, kaasi oo socday tan iyo bishii Maarash ee sanadkii 2015. Iran waxa ay sheegtay in gantaaladani ay yihiin ficilo ka madax bannaan oo loogu jawaabayo haysashada xulufada uu Sacuudigu hoggaamiyo.